בשמילה רחמן רחים, קושור לוועדה, sologroups.com, שבקדה, לגברתו, אייטיגה, כונן בחלוקדה, אפקה סומאליגה. דתקנוגו עשוב, פדלן אסטיואן גלי, סי אנקו ווסו דרנו, וחי עשוב, דאונלוד אה, איו, וחי עשרה אה. שאלה סועתן, הטוטוריאל כה, ومبهندين مركان إن هاد يوزر نيم باسورة استعمالشان أوتوماتيكلي هالكان يو كجرا لكن وحا مهمة مر والبا هدي أنو عصبت هاي وإن استيو إنجليسا سي أنكو كسودرنا وح الله وحي لسميو مركا هدي باسور كذا إلو ديت هالكان يد إنجليسا هدي مقع استعمال هاي دلو دان كان يد إنجليسا فورم كا وسيدان لسعطان وحيا لأ دفر بدان إياه كجرا أرديد وحا يسكو رافسدان معلومات آد وكالب بدان يسكو رافسدان آد أيوني مهم يهي مركا وحان إذنكو إذن شيغا إنا استعمالشان يعني دينكو دين شي شيغي وها كلو جرت هدي 10 وجرو وكضافي على سلايد اما سوفت وير ادونيس انت هذا نسوي دين سي وقت ونوصل من هلكن فضلن كدفو رادي وخي كضافي هلكن ياد كقريسا وح الله وخي كضافي اوتوماتيك اهان واكو سو درينا هدي وسن كان كجرين هدي كلي وا سو قصنيسا marka dhinaca download ka ayaa xogaa waxaan filay dadka wili inaan is fahmi laanahay fadlan download hadii aad u baahan tahay waa inaad soo weydiisa oo aad tiraahdaa waxaan ku noolahay wadankaas fadlan ii soo dir IP address-kii iyo aan isula eegno username iyo password-ka marka hadii aan halkan aan riixo aan doonayo kan inaan sameeyo fadlan dadka intooda badan ma eegaan ma dhageystaan video halkan ay riixayaan waxay leeyihiin waa inaan download sameysta marka halkan qofku yimaado uu yiraahdo download waxa u soo baxaya hadii aan ilaahdo kan hada download ku samee username iyo password markaas uu leeyahay waxaan doonayaa username iyo password ii soo dir fadlan ma soo diri karno username iyo password ku soo dir emailada hore ayaan ka delete gareen qofka uu yiraahdo waxaan doonayaa username iyo password waa inaan soo sheegtaa sababtoo ah hada ka hor ayaa dad waxay bixiyeen username iyo password aan isticmaalno marka dhibaato aad weyn ayaa naga soo gaartay website kana hadii dhinaca download ka ma aragtay dad kale oo aan loogu talagalay soo galaan website ku waa xirmaya annagana ma doonayn website kana marka fadlan hadii aad u baahan tahay hata emailada aan soo diro ku soo dara hadii aad u baahan tahay fadlan soo weydi username and password wadanka joogsi soo shaqsi IP address wadanka aan isugu xirno aan u ogaano qofka meeshu joogo waana ku maasantihiin marka dhinaca kale hadii aan online halkan ku ahay waxaad soo weydiin kartaan wixii su'aal ah kooban halkan username and password ku soo weydiin sababtoo email kaaga ma hayo halkan hadii su'aal ka soo weydisid fadlan mar walba isku day inaad ka soo weydisid email caadi ah u soo dirsid ama hata contact us aad ka soo dirsid oo aad tiraahdo waxaan u baahanahay anigoo meeshaas jooga ayaan u baahanahay aad tiraahdid waxaan ku jirnaa Facebook Twitter ka iyo feed kan iyo YouTube oo aan ku sameeyno mararka qaarkood casharo aan ku sameeyno luqadda afka ingiriiska ku baxda marka qarkood waxaan soo gelinaa halkan dhinaca forumka ayaan soo gelinaa oo waxaa laga yaabaa dadka ingiriiska xiiseeya inay halkan ka heli karaan hadda kan ugu dambeeyay aan soo gelin waa sida active looga dhigo office 2010 oo dadka qarkood ay fahmi kari waayeen software mar walba waxaan ilaahdaa waxaad isku daydaan in aad i akhri aad eegtaan marka kan waa YouTube ay ku linkareysan yahay waana isticmaali kartaan marka bilaha December iyo January sababta aan 10 badan aan soo diri kari waayo waa bilaha shaqada aan qabto ugu maaragtay ugu busy ah oo mashquul ah marka saas awgeed ayaan idinka cudur daaranaya marka insha Allah wixii January ka dambeeya 10 way soo kordhi doonaan kuwii taxanaha ay kuwii kale waan sameyn doonaa marka inta badan waxaan isku dayaa markan safarada aan ku tago wadamada kala duwan ee Europe iyo Africa iyo Carabti iyo meelahaas in aan ardayda aan la kulmo nasiib xumo markan waqtigan aan baxay waqtiga December ardayda uma sii sheegin saasay tahay laakiin arday ayaa waxay ugu soo dhaweeyeen magaalada Amsterdam aad ayaan idinku mahadcelinayaa mar labaad 10 koorn oo ku sheegay marka waxaan rabaa ardaydii bal inaan isla aragno odayaashan ay ahaayeen oo aan ku kulanay Amsterdam kulli waxaan filayaa arday badan inay iman lahayn marka Amsterdam IT solo groups ah marka maalintaas ayaan kulanay dhalinyaradan aad ayaad maasantay sidii wanaagsan ay soo dhaweeyeen iyo weli anagoo ma aragtay kulan hal saac wada qaadanay waa kan anoo safuuradii macalinkii rasmiga ahaa noqday u jeedaan iyo iyagoo noo keenay cabitaano aad u fara badan aad ayaan ugu mahadcelinaya maalintaas halkaas aan ku aragnay magaalada Amsterdam waa kan inagoo isla joogna marka dad badan ayaa iman lahaa laakiin ma ogeyn umana sii sheegin sababtoo ah shaqooyin kale ayaan meesha u tagay laakiin mustaqbalka insha Allah meelaha kale aan tago waa sii sheegi doona si ardayda aan kulanno waqti fiican ayaan isla qaadanay waxyaalo aad u badan ayaan ka hadalnay 10 ayaan sameeyay waxyaalo badan sa u jeedan A plus iyo next blocks halkan ku yaala marka aad iyo aad u mahadsantihiin okay waxaan sameeyayna 10 keen ayaan bilaabayna 10 muhiim ah ayaa jira oo aan ka sheekeyn doono 10 kaas sidana ayuu ku bilaabanayaa okay waxa la yiraahdaa
wax ka baro solo groups of somali ayaan ka dhigaynaa sida inta u badan kuwii af soomaali noqon karan waxaan ku samayn karaa male emailka mar walbana laga soo xiriiro waa info@sologroups.com marka waxaan samaynaa how to create ajax password strength ama ajax qofa suu yaqaano marka arrimahan passwordka aad ayay muhiim yihiin sababtoo ah qof ayaa wax inta dadka intooda badan waxay isticmaalaan ABC123 kaasna runtii password ma noqon kara sababtoo ah cid walba ayaa gees ku samayn karta ama ogaan karta marka shirkadaha intooda badan waxay isticmaalaan wax la yiraahdo password strength ayay isticmaalaan websaydyada ay ku linkareeyaan marka waxay ku leeyihiin haddii aad doonaysid sida hotmail oo kale iyo yahoo iyo google iyo haddii oo aad doonaysid inaad wax naga samaysatid waxaan u baahanahay in aad tijaabo ku samaysid habka passwordkaaga inuu adag yahay strength waa adkaanta ama xoogga leh inuu adag yahay in aadna tusid marka waxay ku dhigayaan faalal saddex faal afar faal waxay ku leeyihiin passwordka waa wanaagsan yahay passwordkaada ma wanaagsana marka waxaa samaysa ajax oo runtii aada loogu bogay software applicationkan programmadan ajaxka lagu sameeyo waqti dhow ayay bilowdeen dhowr sano hadda laakiin waxyaalo aada u baran ayaa web applicationada iyo lagu isticmaalaa ee sida programming lagu samayn lahaa marka kan waa very easy scriptiga iyo wax walbana waxaad ka helaysaan download ah marka fadlan isku day inaad samaysaan marka software aan waxaan isticmaalnaa Visual Studio 2008 C# ayaan isticmaalnaa programka aan ku qorayno oo muhiim ayaan ku isticmaalnaa applicationkan waxaan ku isticmaalnaa ASP.NET waxaan isticmaalnaa 3.5 ayaan isticmaalnaa .NET 3.5 iyo waxa la socda oo muhiim ah oo download ahaan aan ku soo siin doonaa toolkan la yiraahdo Ajax Control Toolkit.dll Dynamic Link Library waa taqaan inuu malaynaya marka Ajax Control Toolkit kan ayaan isticmaalayna oo aan sidan u soo gelin doono iyo Cascading Style Sheets ka taqaan CSS kan aan isticmaali doono aan si sameeyney kuwa kale waa fudud yihiin marka code-ka iyo script-ka aan waxaan download kaga soo sameyn kartaa sologroups.com marka waa muhiim fadlan isku day inaad sameysaan idinku raacayna Visual Studio 2008 ama 2010 ama hada 2005 oo ku sameyn kartaan marka isku day samee hata af Soomaaliyeey luqadda Soomaaliga xogaa u bedela ka bacdin waxaan filayaa inaad fahmi doontaan okay waxaan ku bilaabaynaa scriptiga halkan ayuu yaala marka dambe ayaan siin doonaa waxaan ku bilaabaynaa Visual Studio waxaan u furayaa 2008 kan software kan hore idin kugu sheegay soo demo ah waxa ka soo download gareyn kartaan dhowr browser shaqeynaya Microsoft 2010 ayaa hadda socda isticmaali kartaan laakiin kan ayaa inta badan hadda la isticmaalaa okay marka waxaan leenahay file ayaan leenahay new waxaan sameynaa website ASP.NET ayaan ku sameynaynaa oo application ka .NET qofa suu yaqaano marka waa inaan isticmaalnaa kaas marka markii aan isticmaalno dhamaado ayaan si fiican u fahmi doonaa okay marka waxaan sameynaynaa applicationada Ajax Commission ay ku jiraan mar walba isku day in aad a separate place aad galiso software easy ay ku noqonaya in project yasho aragtid .NET framework 3.5 ayaan ku dhiseynaa iyo Visual C# marka Visual Basic lagu dhisi karaa laakiin kan ayaa ka sii fudud oo lagu soo dhisi karaa marka waxaan leenahay Ajax password strength ayaan leenahay strength at k password at k strength ayuu noqonayaa marka waxaan leenahay okay ayaan leenahay marka markuu sidaan ugu soo baxo si simple ah oo fudud ayaan u qoreynaa waxaan filayaa in aad hore aad ka isticmaali kartaan aad ka samayn kartaa marka programka eegina adiga la burn ayaad ku noqonaysa waxa kaliya aad u baahan tihiin waa in programka sidii loo sameeyo aad si raaci doontaan marka dhinacii source ama code-ki meesha lagu qorayay ayaa halkan ii yaala marka waxaan sameynayaa halkan ayaan sidaan ugu soo degayaa dhaxdooda ayaa sidaan uga tegayaa oo kan labadooda dhaxda kadib waxaan sameynayaa tools-ka ayaan aadayaa si aan ugu soo jiido scriptigii extension-kii Ajax ku jiray marka Ajax extension-kii waa kan marka waxaan sameynaa halkan ayaan ku dhaafayaa si maaragtay ugu fududaato marka Ajax extension-ka ayaa tagaysa dhinacana marka waxaan soo qaadaynaa oo aan soo jiideynaa halkan keenaynaa script manager ayaan soo qaadaynaa oo halkan yaala si aan u isticmaalno oo hore noogu sameeyo okay Ajax script soo qaad halkan ayaan soo dhigayaa oo jeeda oo ku soo qormay as script ahaan ay halkan u soo geliyay marka dhinaca design-ka hadii aan tagana waan ka arki karaa marka waxaan sameynaynaa waxaan eegaynaa dhinaca design-ka meesha ku fadhiista ayaan eegaynaa marka soo jeedaan dhinacna ay ku soo baxay dhinaca oo maaragtay design-ka ay uusan ugu soo baxay oo jeedaan in soo fadhiista marka caadi ahaan soo ahna halkan ku soo jiidi kartaa halkan soo dhigi kartaa marka mid ala midki ku fudud adiga ayay ku jirtaa oo adiga ku soo qaadan kartaa marka markii inta aad joogtid oo sana ugu soo qaadatid waxaan tagaynaa dhinaca source-ka ayaan ku laabanayaa
كان اسمه ان تي اي ال وحان تيجي كي انكو سميني اجاكس كي انكو سميني باسورد سترينث سي انو سو درنو كنترول كي كنترول اجاكس كنترول تول كيت كي انك هذلني او هدي هلكن ان تحسسيو وحان استعمال التولز كان استعمال اجاكس كنترول مركا كان داونلود كي سنو ايدين سينيا كان يعني استعمالنا مركا مركا انت جوجل وحان سمينينا رايت كليك ايا كان ليدهي مركا سميسي رايت كليك وحان ليدهي اد ريفرنس يا ليدهي اد ريفرنس مركا تيري هديت مركو صوبحو مركا وانا اسكا سوكتا هدي اد كوسي غرغر عديت هل كان ايو حقو ليه نوت ريسبوندينج مركا مربو اسكا سوك صوبتو اه برغرامكا مختير ايو قادن يسو اسو قاتو او ان اوغلينو مركا وحي كو حرنتاي سيستم كا استعمالاي سيد اي كو حرنتاي سيستم كا وحو جيدا و جام وحيالا بدن يكو جير مركا براوز ايان ليه هاي مركا اينا هدو وحان تيغيا اسكريبتيكي عشر كا والكن يالا وكاسو وجدا كي ان رادينينا ايك اجكس كنترول كيت كي ان رادينيني ayaan leeyahay okay ayaan leeyahay waa soo raacay oo jid halkan yeesan soo galay marka oo jida ala yu soo galay marka kan waxaan ka soo qaadnay scriptiga oo aan idin soo diri doono ayuu kaga soo baxay okay marka halkan joogno halkan ayaan tageyna marka waxaan leenahay halkan ayaan joogna waxa leenahay marka waxaan qoreyna indicatoradi meelahi good key text box ki waxyaalaha ayaan sameeyneyna marka halkan aanu joogno ayaa waxaan leeyahay inta waxaan ku qoraya text indicators marka dambe meesha ugu xisaab badan waa code ka markaan qori doono text indicators ka hoos ayaa lagu soo degaysaa waxaan leeyahay standard kan ayaan tagaya text box kan ayaan halka ku soo jiidaya halkan halkan ayaan dhigaya oo jeedo ay soo baxay hoos ayaan tagaya label ayaan soo qaadaya label ka ayaan hoos soo dhigaya ka bacdi laba jir kasoo deg markaan kasoo dego waxaan qorayaa status kasoo yahay status bar indicators ayaan leeyahay sidaan kale isla sida ayaan ku sameynayaa hoos ayaa hal mar ugu soo degaysaa text box-ka ee drag and drop ayaa ka dhigaysa halkaan soo dhigaysaa mar labaad ayaa saan ugu soo degaysaa waxaa soo qaadaysaa label-ka ayaa soo qaadaysaa okay 1 2 laba jir kasoo deg ugu dambeysiina waxaan gelinayaa help si uu ku caawiyo indicators kan wuxuu ku siinaya sida passwordada oo quality-ga leh ay u shaqeeyaan oo ku leeyahay adiga ayaa xukumeysa marka password-ka u sameeyo sida ayaan sameynaya level kulli waxaan filayaa marka dambe ayaan si fiican aan u fahmayna tan okay marka halkan aad joogtid waxaan sameynaynaa level kan ayaa highlight ka dhigaysa dhinacan hoose aad u jeedid text for color hoses text wax ka saarna software level kan inuu soo baxmo doonayno kan labaad ayaa dimaanaysa markaan ka saarno oo jeeda waa la soo xiray waa la soo furay islaki sida ayaan ku sameynayaa bil furan iyo bil xiran ayaa san u soo baxday marka dabcan hadii asaan u raacid waxaan filayaa in wax walba marka ay okay ku noqon doonaan marka waan tirtiray labelaysan isugu bedeleen marka waxaan ku noqonayaa source code kinaysa ayaan ku noqonayaa marka waxaan sameynayaa code keenay ugu horeeyay marka kan wuxuu aad u fudud yahay visual studio gan aan ku sameynayaa ASP.NET wuxuu aad ugu fudud yahay in uu hint ugu siiyo ama waxa qoreysa ku sameeyo marka code key ugu horeeyay ayaan qoreyna marka waxaan sameynayaa kan register assembly ayaan sameynayaa waxaan leeyahay registry assembly ayaan raadinayaa kaasoo ah registry assemble registry yeah register workers sani u soo baxay waxaan leeyahay assemble register assemble class kaaso lamid ah marka waxaan isticmaalayaa ajax control tool kit ka yaan isticmaalayaa marka ugu horeysa waxaan leeyahay ajax control tool kits yaan isticmaalayaa ama tool kit yaan san isticmaalayaa ka bacdina markan halkan marayo waan soo xirayaa marka registry assembly equals waxay la mid tahay kan error kan iska dhaaf marka dambe ayuu hagaagayaa assemble equals ajax control kit marka waxay ilaahay ka sikanaysaa waxaan leenahay namespace ki halkan ayuu hinta naga sii straight away kaaso equals wuxuu la mid yahay haddana waxaan ku darayaa marka waa ka yara duwan yahay ajax control
وكي ان سو قادني مركي اوغو هريسي سدا انا اولا سوتان ايي مهمه toolkit يعني ما سو خريسا وخيره كسكنيسا وحان ربنا ان ان سمينو اتاك بريفكس او كان سانو تاج ايي وحان كسمينا بريفكس ايي كسمينا وحونا لميد هي ان لينهاي marka ki u dambeeyay aan ku soo xireenay oo ah ajax control tool clear markan control tool oo ah kan capital letter iyo small letter marka soo asu qaldamaan waa u jeedan control tool kan animation san ugu soo xir marka waa kan kan aan ka hadlayna ajax control ku aan san ugu soo xirnay aan ku hadlayna marka kan muhiimad ugu dambeeya waa halkan sidana ku sameeyna marka kan ayaan ku qornay marka textigan soo scriptina waxaan soo diray marka waxaan sameeyay register assembly equals waxa la mid ah ajax control toolkit namespace ajax control toolkit tag prefix kas oo marka dhamaan macnaheen doono waxa la mid ah ajax control a toolkit ay la mid tahay ka baxdina sidan ayaa soo xireysa okay marka dhinaca designka ayaan ku noqonay dhinaca soo sameeyay marka waxaan sameynayaa meesha ugu dambeysa ayaan waxaan ka shikanayaa hal mar sanaya u shikanayaa marka waxaan ku darayaa code ayaan ku darayaa kan dhinacan oo maartay dhinaca kale sababtoo ah marka aan san u riixo halkan aan imaado source wuxuu tusayaa meeshii aan ka joogo halkan sidaana awjida marka each side marka tan waa in la fahmo meesha aan ka riixay kan ayaan kan intu yaala sidaan ayuu soo baxaya marka hadii aan yiraahdo dhinaca source kan san u riixo halkan ayaan tigayaa han sameeynaa laba jir ayaan ka shikanayaa marka code-ki dheeraa ee muhiimka ah ajax-ka halkan ku qoraya marka waxaan leeyahay ajax han raadinaya ajax control tool ajax control tool password string ayaan raadinaya marka sidaan ayaa ka fudud inaa u raadiyo sababtoo ah hadii aadan san u raadin waa ka soo jeeda r ayaa ka galaya capital letter-ka ama small letter-ka ay isticmaalaysid ayaa error ka galay errorna madurina marka kasiko run at waxaan isticmaalaynaa equals server markasta xir for intana sidaan uga xir waxa yar kasiko id-giisa muxuu yahay aan leeyahay id-giisa waxay la mid tahay ayaan leenahay password strength 1 waxay la mid tahay password is strength password is strength 1 ka badina sidan u soo xir marka waxaan sameeyay ajax control 2 password strength run equals waxa la mid tahay server id gas oo ah password strength 1 marka waxaan sameeyay ajax control tool password strength kan sidan ayuu igu soo xiray oo ah sidan marka kan furitaankiisa markuu san u furan yahay kan waa dhinacan oo ka soo xiray u jeeda sana uu soo xiray marka dhexdiisa waxaad doontaa inaad gelin karta oo markaas aad u baahan tahay ajax control password strength okay marka key halkan ku qornay key hoosisaadi design-ki aan tago maxaa dhacaya inta ayuu isoo fadhiistay u jeeda marka anoo waxba ka waalin highlight ayaa leedahay copy ayaa san leeyahay hosta marka waxa dhacay fiir kan hal ayaa halkan qoran copy ayaan iri isla markii uu garanaya 2 ayuu ka dhigaya markuu saan uga dhigo oops asaga ayaan tirtiray marka saan uga dhigo dhinacan hadaan ka eega source kana wuxuu sameynayaa ja waa sameeyaa ujeeda 2 ayuu halkan ku sameeyay marka design-ka ayaan ku noqonaya copy ayuu wali yahay waa ku sii deynayaa hal mar isla markii 3 ayuu saan u noqday waa ujeeda marka 1 2 3 automatic ayaan san u qaatay kadib markuu halkan joogo waxaan sameynayaa code-ka ayaan ku darayaa meesha ugu dambeysa oo ah source-ka halkana okay han leeyahay halkan ayaan san ugu soo degayaa dhinacan dusha ayaan ku soo darayaa oo san ah password one strength marka maxaan ku dareeyaa bas waxaan ku dareeyaa target id ga ayaan ku dareeyaa wax yar ayaan ka shikanayaa waxaan leeyahay target ku waxaan target gareynayno id
equals waxay la mid tahay marka waxaan soo qaadaya kan waa kan kuwaad Xbox kuwaad oo aan sameynay kan ayuu sidaan u noqonaya copy ayaan leeyahay equals bisha ufur kanna bisha inta ka soo xir marka kan labaadna waxaan ku sameynayaa halkan isla sidii ayuu noqonaya marka anoo waxba ka waalin waxaan leeyahay right click copy halkan dhig marka wax isbedelay hor waa inay iga sheegtaan sababtoo ah kani waa inuu isbedela dabcan adi kale confusion ayaa dhacaya kan saddexaad waa inuu isbedela aan iraahda marka waxa keliya aan sameyn waxay tahay access control password run hadii serverka uu run garayo IDgaas password strength 1 target kiisu wuxuu ahaa textbox 1 kan labaad 2 kan saddexaad 3 wax alla wixii hoos ku jira ee isaga marka uu la shaqeynayo marka 1 2 3 kaas ayaa bedelaysa okay marka inta joogno xogaa waxaan filayaa koodadkii waa noo qormeen marka laakiin xogaa wax yar ayaan u dhiman koodkii ugu dambeeyay iyo saan kala bedeli lahayn marka halka markan joogno waxaan leenahay halkan ayaa ku noqonayna waxaan noo hartay CSS ka ayaa noo haray cascading style sheet ka ayaa noo haray marka right click ayaa leedahay add existing item ayaa leedahay waxaan tagaynaa desktop ayaan tagaynaa scriptiga casharka style sheet halkan ayuu noo yaalla okay ayaan leeyahay waa ujeedan style sheet.css oo ah cascading style sheet waa design pre done ayaa loo sameeyay hore ayaan u sameynay sababtoo ah waqti badan ayuu qaadanayaa in la qoro oo copy lagu sameeyo inta laakiin muhiimadiisu waxay tahay in kalarada iyo waxyaalaha kala duwan in uu sameeyo ay noqonaysaa marka style sheet halkan ayuu noo yaalla marka waxaan sameynaynaa waxaan ku soo jiidaynaa oo aan keenaynaa halkan ayaan keenaynaa si uu hor noogu shaqeeyo titlekan halkan style sheetka waxaa leedahay hold it drag and drop ayaa leedahay halkan ayuu soo fadhiistay cascading style sheet marka linkigiisa waa ujeedaan style sheet.css halkan ayuu saan u yaalla hor ayuu ku shaqeynayaa markaan saan u joogno halkan waxaan sameynayaa style sheetka ayaan waxaan leeyahay twice click ayaan saan u leeyahay waxaan ujeedaa style sheet keenin inuu halka yaallo waxaan dhan marka dambe ayaa copy iyo paste aan ku isticmaalna marka muhiim ayay tahay in aan si fiican u fahno marka defaultigii oo ahaa code keeni meesha ku qornaa ayaa halkan soo laabanaynaa marka kuwaana dhan waxaa ujeedaa error ayaa ku jira validation kiisa marka dambe ayaan saxeynaa error saas usii weyn ma ahan waxaan keliya aan doonaynaa in aan ku darno marka waxaan sameynayaa codka ayaan sameynayaa marka codka intaan sameynayo waa saddex code oo kala duwan qoraalkiisa marka inaan boorin idin kaga dhiga dooni maayo marka waxaan sameynaynaa sidii caadada ahayd waxaan ku daraynaa sound ama background and music iska sii dhegaysataan markaan dhammeeyana waan idin macnaynayaa si uu fudud u ku noqdo qof walbana uu sidaa hore ugu fahmo Bedo, bedo,
Dei sei, ma cala mar mi carane. Macala mar mi carane. Anna si razza, belli gatale, ma camar mi carai. Anna si razza, belli gatale, ma camar mi carai. Hari wa nabat,
شمريرة يسو وعد لا
شو بهي عالكية شاش لغالي بحيو بارا يرشا بالكيو شبيرا شاش لغالي بحيو بارا يرشا بالكيو شبيرا
وشن دلالاي ديع شني يا تبونا مركان شيد كاركبة نفتا وحان وشيقا بشوشن دلالاي ديع شني يا تبونا مركان شيد كاركبة نفتا وحان وشيقا بلا انشو ربعيه انا شاحن يا بلا انشو ربعيه يا ارتو شامبينيس شفتك حتى صار ريا ويا شكر يا ارتو شام اوكي وحان فيليا in hoga hurdeedin qabatay laakiin muhiimad waxay ahayd hatta ki automatic aha oo hinti ku siinay waa ka saaray sababta uga saarayna waxay ahayd in a get used to anqotan asif aan u fahantaan aw la socotaan marka waxyaabaha aan sameeyney iyo saan u qornay waa straightforward kuwan waa saxayna marka program karana aan idhaahno marka muhiimadu weyn waxay ahayd anaga ajax control tool password strength server ku sameeyay marka xog qowda passwordka aan sameynayno dhinacu aadayo text 1 textiga dhinacu ka soo galayo marka markii dambe aan qorno programka debug aan ku sameynay arkayna dhinacan midigta kaas ayuu ka macneynayaa waa waxaan u sheegay equals wax la mid right side strength indicator type nooca sida uu kugu sheegay muxuu noqonay wuxuu noqonayaa a text waxa jeceshahay preferred maxaa jeceshahay in uu noqdo strength password ka text meeqo noqonayaa 10 ayuu noqonayaa iyo wuxuu ku dhahay text ku soo baxay muxuu leeyahay strength strength somaana strength duu yahay muxuu description ku noqonaya waa ina ii sheegtay markaan password-ka si qorayo 10 ayaa xulatay marka waxaan ku leeyahay kan ugu horeeya very poor aad u xun password aan fiicneyn waa abc 123 kale weak ma fiicna average iska caadi strong adag you can ugu wanaagsan aan af Soomaaliyeed si oo aan inagu dhaco ama aan u fahanno marka minimum numeric characters ma loo baahnaa 0 ma loo baahnaa ma loo baahnaa symbol characters 0 kaas loo ma baahnaa marka help status label oo ki horan u soo sameeyna level 1 text class ku waxaan ku xirnay color ka ayaan ku xirnay mar walba waxa u jeedeen inaan copy aan ku soo sameeynay style sheet ka mar walba aan soo raacaynay oo meelaha kala duwan aan ka soo qaadanaynay kan ugu horeeyo aha text indicator text box iyo bar indicator oo kalaradan ay arki doonaa inuu noqdo marka hadii aan kan ka bedelno marka dambe nooc kale uu noqonay background kiis wixii soo dhan kaasna fahmi doontaan iyo bar border bark waa kan oo saan u socdo oo xaraf dhaqaaqay kalarka sii wada marka kuwaas oo dhan halkan ayaan ugu soo sheegay ajax control okay isla key ayaan kan aan ku isticmaalay kan oo ah key labaad bar indicator ka oo saan soconaya marka dambe ayaan si fiican u fahmi doonaa kan ugu muhiimsan laakiin waa kan oo ah in help ugu sii waxa leedahay tolow ma fiican yahay password kan isticmaali doono nooc uu yahay marka wuxuu ku leeyahay isla sidii right side ka yahay text box 3 ga aan soo qaadanay iyo aha marka siduu u socdo marka si quraysid status ka uu ku siinayo wuxuu ku leeyahay preferred password length 20 minimum numeric characters labo minimum simple characters 2 ayuu ku leeyahay help status marka meesha ugu muhiimsan waa meeshan marka markuu uu ka soo qaado inta uu yiraahdo text indicator text box handle oo css ku ka soo qaada colorka iyo wuxuu doonay wuxuu ku leeyahay text magaca text description ka maxaa leeyahay not at all wax wanaagsan ma ahan very low compliance compliance waa wixii laga rabay waa wixii lagu qasbay marka kan ayuu la shaqeynayaa wixii la igu qasbay sidii la rabay ma u shaqeynayaa ayuu leeyahay marka haduu sidii la rabay u shaqeeyo hor u kaaga soo saaray haduu shaqeyn waayan wuxuu ku leeyahay password-ka sidii la rabay uma shaqeynayo marka waa inaad ku laabata oo si kale u gooniya u sameysa ayuu ku leeyahay okay saako aragtan kudadki wixii dhinna oo qalad iyo qoraaladii waa kala bedelay kalaradina oo kala bedelay si clear idinku noqdo kan laakiin kolay scriptiga ayaan kugu soo dirayaa meelo waxa jirta s ama l ama qoraalka aan automatic u sii siinaniga aan ku dirayaa jirta marka muhiimadu waxay tahay kolay waa isku dayna inaan run aan karigna ama aan qorno marka kan oo dhan soo code aan waa si diyaariyay waa diyaar kan inaan waa level ka idina aan kale oo design ko inta sidan idina aan kale marka muhiimadu waxay tahay inaan qorno software ka markii sidan loo sameeyo
marka kuwan si aad u kala garatid in error iyo qalad uu ka soo galin mar walba waxa isku dayda in aad kalarada aad kala bedelo automatically kana ku siiyo DLL kan Ajax control toolkit waxaan filayaa koodka sida uu qornaa iyo text box display ee meel uu kala tagayay iyo sida uga soo qaadnay meesha style css kana uga soo qaadnay in maalintii si fiican u fahantay marka bal aan eegno han sameeyna default iyo aan tagno shigo dambeysay han sameeyna ASP.NET-ki aan ku qorno marka okay marka ugu horeysa modification kan waa iska caadi enable debugging le okay ya leedahay hadduu error soo galo waa arkayna waa ku laabanayna hadduu error soo galana kulay linkiga inuu shaqeynayo in kale ayaa eegayna marka so far so good waa qoray website-ki ASP.NET-ku waa ku qoray marka waxaan soo baxaya text indicators status bar indicators in help indicators marka muhiimadu waxa ahayd hadii dhinac aan ka eegtid design-ki inta waxa sameeyay waana fahantay ayaan u maleynayaa marka macnuhu marka label kan sabtan uga saarnay fork hoosiisa waxa ahayd in label kan aan la arkin banaankan aan lagu arkin marka hadii inta aan ku noqdo marka waxaan leeyahay password ayaan isku dayaya waxaan leeyahay abc 123 wa average you lay hey kan wa week you lay strength is an qorayna maantar in strength aan ku qorayna wa kan e background ki style sheet ka an ka sameeyna wa kan marka hadii aan sameeyo ba capital letter kuwan aan isku daro oo aan sidaan aanu yiraahdo wa waxa u jeeda in uu si socdo uu ku leeyahay marka password ayaa lagu sheegay ila aan ka gaarno kan ugu wanaagsan oo ah key aan ku qornay meeshii aan ku qornayna ay meeshan ay tahay hadaan idin yara tuso at same time la shaqeynayo marka sidan ayuu isla shaqeynaya wuxuu la shaqeynaya sidan ayuu shaqeynaya marka aan yiraahdo a text box-igi aan ku qoro password length a toban strength is very poor weak kan ugu wanaagsan uu ahaado kan ayaa laga wadaa sidan u socdo marka adi lagu sii daro waa strong okay status bar indicators kan wuxuu sameynayaa colorkii ay halka nagu soo saaray oo kule ila laga gaaro uu ka buuxsamo meeshu ka buuxsamo waa strong password kaaga meeshu ka buuxsamayo marka hadii aan ilaahdo for example abc waxaan leeyahay small letter oo abc ah wuxuu leeyahay 7 more characters 1 more numbers and 1 symbol ayaa ku haray ayaa ku leeyahay marka kana waa key labaad oo wa symbol kama hal loo ogol yahay character hal ayaa loo ogol yahay symbol kana waxa loo ogol yahay hal ayaa loo ogol yahay isagana numeric character halkan marka help status level id ga level 2 ayuu san u raacaya marka kan waa wuxuu ka sameysan yahay dhinaci css cascading style sheet ka ayuu ka sameysan yahay marka 7 more character ayaa ii haray marka waxaan ka dhigayaa wax si adag ayaan ka dhigayaa isku si dhex qasaya waa ujeeda marka hal number mar one more number ayaa ku haray uu leeyahay waxa soo buuxsamay marka wuxuu ku sheegay in password kan in qof gas uu gas garayn karin ayaa ayuu ku sheegaya uu yahay password ka ugu adag oo la sameysan karo oo sidan isugu dhaxyaasan laakiin hadii aka bilaawdid 1 2 3 aka bilaawsan aad tiraahdid waa mix 7 more characters ayaa ku dhiman mix case characters 1 symbol characters ayaa ku dartid symbol oo kale hadan sanan ku daro symbol dambe imu weydiinayo 6 more characters ayaa ku haray kaas waan fahmay marka ugu dambeyn si help indicators hadii aan ku noqono dhinaci program dhinaca site kan program kan ku noqono help indicators wuxuu ku leeyahay kan waxa dooratay uu ku caawinayo kali wuxuu ku leeyahay ma wanaagsana waa wixii laga rabay asoo adag su'aad adag iyo kan ugu dambeeya ah oo full compliance aad adag marka kan wuxuu handle ku yahay waa u jeeda help handle cascading style sheet class indicator.handle oo haddii aan intaan ku noqdo indicator.handle indicator text indicator waakaas kan ayaa image kan waxaan halkan u ka soo qaaday oo ku tusaya marka haddii aan ku noqdo inay programki qorna waxaan leeyahay g clear in qorxu kulay meets the policy very low compliance policy gi oo loo baahnaa oo loo dejiyey ma gaaray ku leeyahay meets the policy oo inta si fiican u eeg kan si fiican u eeg meets policy oo kan ku soo saaray oo ah kan koowaad uu ku leeyahay meets policy ma gaaray hadii
فولوسيغا سيدان لغو ويديو وحو كليه هاي هادي وحان ربي اح او انت انكو ويدي مركا عجيب وحا اح برغرام كسيدي لولو هادو ايو مبوسو ساري او حول ميدسي بولوسي not at all very low compliance average compliance good compliance high compliance fully compliance اگر سو ماهن مركا كان هادي ان اف سومالي كو بدلان دي وحكال انكو قرنو كلغي ساسي او بدلان مركا بل ان قرنو FDX, very low compliance. Low compliance, will you see Sorda? Average compliance. At the end, consider good compliance. Five more characters that you could even lay high. Okusi what they say. Ila okule high compliance. Ojeda. Okusi what they say. Ila akagatit mesh wooden bear or awa wooden bear. Two more numbers. At the end, idahdo. Wa kan fully complies marka halahan marku passwordkaaga yahay wa fully complies wuxuu laga arkaa marka saddex option uu ku siiyay oo ah kan oo key ku caawinaya ah kan oo ah inuu ku sheego adii maaragtay san aan ku sii wadid uu ku sheego ilaa uu ka gaar marka color kala duuna ka dhig karta waana sii badin karta san ay ku sii wadi karta marka waxaan filayaa hoga in aan maaragtay aan si fiican u fahmay marka dhinacaaga هدي أربتيد هلكن ووحي أدنتيد وأكجب بدلين كرتا أكجب لين عنك سمين كرتا لين عن هدي أنا إلى هذا ما والله باسور نوع من كاي استعمالي شد ما والله تي أنا إلى هذا مركا كن كاو كيل وصو حراي أو برنامج كان كبرني أو مر البول وصو حرا ولا سعته هدي كلو كوشقين ماي مركا بال أمبرو بين ميت سبولسيك إنه كوسو بحيو يو إن كلا أمبرو بين مركا حنا يتجاب أنا وحن ربي باسور لي إلى هذا ABC waxaan filayaa inuu cash yahay wili ah waa cash ma walaatay iyo kuleeyahay saar marka kaga tagay passwordka waa meesha ugu hooseysa iyo kuleey marka space ku sameyn kartaa kan background ka bedeli kartaa cadaan madow jaalo wax ku bedeli kartaa marka website kaaga ASP.net waa ku link gareyn kartaa default ASP.SPX ayuu ku fadhiyaa marka waxaan filayaa 10 kan dheera ee xogaa maaragtay waxyaalaha aadka u farax badan aan ku baranay halkan ayaan kaga baxayna marka waxaan xasuusinayaa codekan css style sheet ka wax walba iyagoo diyaara scriptiga casharka waa idin soo diraya waa ajax control toolkit oo la shaqeynay codadka leftiga laga soo qaado codki oo dhan waa kan halkan ugu jira iyo style sheet ki oo aha style sheet ka oo muhiimka ah oo laantiisa waxaan dhan kalaradan aan soo baxeynin oo css halkan yeela kana soo diyaar asan waa lagu sameyn karaa laakiin isku day inaad idinka qortaan laftigiina aad sameysaan marka waxaan filayaa 10 kan inuu aad u xiiso badnaa 10 badan ayaa soo socday software kale marka wixii macluumaad ah intaan hawada kulmi doono anigoo idin leh macalin abd nasir waxaan idinkaga tagayaa wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh